mar labaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan xubnaha goobta ku sugan anoo mid walba titelkiisa ku salaamaya. Intaa kadib waxaan ka mid ahaa ardaydii ka baxday xarunta barashada dastuurka ee wadaniyadda bishii May. Haddii aan kaga yimaado intaa, markii hore kolley waxaan ahaa qof aan wadaniyadda waxba ka aqoon oo dan iyo muraatoona kamaan geli jirin dalka hadday wax ku soo kordhaan iyo hadday wax ka dhinmaanba. Balse markii aan ku soo biiray xarunta, waxaan dareemay inaan dalka anigu leeyahay, sidoo kalena aanay cid u maqnayn anigu u maqanahay. Waxyaabaha badan oo ka faa'iiday way jiraa wadaniyadda, laakiin ta ugu muhiimsan ee ka faa'iiday waxa weeye inay wadaniyaddu laga maarmaan u tahay jiritaanka ummadeed si ay u xaqiijiyaan jiritaanka jiilashooda dambe, ahaanshaha dadeed iyo lahaanshaha dhuleed. Waxaa jira dad badan oo aan wadaniyaddii iskaga dhex qaldantay dowladdu, oo wadaniyaddii dowladdu isku lifaaqay, balse wadaniyadda aanu wuxuu maan farin u dirilaa jiilasha ila midka ama dhalinyarada kacaya in maxayday wadaniyaddu ayna barto barnaamijkeenii awalba ay dadkeenii waaweynaa soo qaban jirin ahaa iskaa wax u qabso. Waxaana halku dhigba shin kasta oo beelahdu badato waa shin kasta oo wixii qaranqaban lahaa qof lagu haleeyo. Waxaa jirta barnaamijka iskaa wax u qabsada waxaa lagu soo dhisay iskuullo badan oo iskuullada dowladdu ku horeeyaan, balse imakaana jirin. Fadlan waxaan ka codsanayaa da'yarta dalkayga inay horta ugu horeyn soo bartaan wadaniyadda, intaa kadibna aynu dhisno inagu dad iyo dal midaysan oo isku meel u jeeda si aynu u noqono mid ka mid ah iftiinada ka baxa Afrika.